yar ka sheekeeyo aniga khaasatan nafsadayda intii aan masiixiga ahaa amba intii aan gaalka ahaa waxyaalihii amba igu saabsanaa nafsadayda ayaan rabaa inaan ka sheekeeyo. Kulley marka ugu horreysa ilaahay baa mahadle. Ilaaha koonkan sameeyey innagayna wada fadlay dhammaan wixii khalqi oo dhan wada sameeyey ilaahaas rabbigaas ayaa mahadle. Waa ilaaha koonkan sameeyey ee ambiyada noo soo diray ee khaatim nabawiya nabi maxamed sallallahu calayhi wasalam noo soo diray, kaasaa mahadle. Igu soo hanuuniyey xaqa toosan iyo jidka toosan. Kulley anu in muddaa baan masiixi ahaa runtii, muddo hadda dhowr iyo toban sannadood ah ayaan masiixi ahaa oo aan islaam maanahayn. Ilaahay baa mahadle oo nagu mahad celinayaa runtii xaqay tusay ee xaqay gu soo xadeeyey. Waa wax runtii waa awood ilaahay weeyaan. Kulley waad wada aragteen saan ahaa iyo saan ugu faani jiray baalkii yaraan sitay muxuu ahaa silsilad yaree dahabkiin sitay mucatabka ahayd. Dee saan nin cadaystay baan ahaa, yacni dee lay wada garanaya baan ahaa, adad kaa baan ahaa. Alxamdulilah, laakiin ilaahay baa isoo xadeeyey. Runtii kulley noloshii hore noloshan hadda boqolkiiba boqol dhowrkaa ceshan isbedelay ee islaamnimada aan si dhab aan u qaatay baa noloshiido dhan wada bedelantay runtaatatubntoonaysaan. Ilaan hantidu waxaa ma tarto boqol adduunya haddaad haysato, haddana wuxuunbaa kaasi ah. Haddaad shilin haysan oo muslim tahay amba islaam tahay, qalbigaa kuu degaya oo waxyaalo la arkay. Marka ugu horreysa waxaan lahay dadka walaalaha ee soomaaliyeed ee amba masiix amba ha noqdaan masiixiyiin amba ateysan noqdaan, waxaan leeyahay walaalayaal, kulley dad soomaali baan nahay. Waxaan diintan islaamka diin ka fiican runtii ma jirto xaqiiqiyan. Haddaad walaalayaal, haddii xaqiiqa iyo run la doonayo, waa diin runtii xaq ah oo sharciyeysan oo runtii aada u fiican oo deganaansho qalbiga kuu qaboobayo weeyaan walaalayaal. Marka dadka walaalaha ee soomaalidaas ee baadiyoobay ee state oo kale ahaa saan ahaan jiray hadda ku sugan, waxaan le walaalayaal ilaahay ti soo xadeeyo markasta, waa ti soo duxeynaya. Noloshan haddaad aragtaan runtii idiga yaabi doona, waa nolol aad iyo aad u macaan oo aad iyo aad runtii farxadda iga yacni aan dareemayo qalbi qabowga wanaagga iyo nimcadda runtii waad yaabaysa walaalayaal. Waa nimcad nimcadtii ugu dambeysay weeyaan. Marka walaalaha mugdiga ku jira, waxaan leeyahay walaalayaal, u kaalaya xaqa runtii dad soomaaliya baan nahay, dad muslimaan nahay boqolkiiba boqol oo layna wada garanayo. Marka diinta xaqa ah walaalayaal u kaalaya ayaan idigula talinayaa. Dad walaaladay baa tihiin, waxaa tihiin dad muxuu ahaa kulley dad iskuwadamida baan nahay. Marka diinta xaqa ah walaalayaal u kaalaya, waana iga talo nig weyn oo iga talo walaalnimo weeyaan. Haddana intaa kuwa aan kaga gudbo, horta runtii farxad iyo nolol macaan baan dareemayaa oo aad iyo aad walaalayaal u macaan oo aad udug iyo u xalbale ayaan nafteedu dareemaysa iyo farxad. Waayo markii hore nin markaan gaalka ahaa nin waxaan ahaa annixin oo naxariista ka guurtay, waa adigaa garanaya. Waan ku faani jiray macatabka silsiladdii dahabka sitay, heer waxaan gaadhin si aan u muujiyo aan ku faano ayay gaadhaan oo soomaaliya dadkoo dhannay la yaabi jireen, fahmaysa. Anigoo baashaa silsiladdii dahabkan xidhnaa macatabka ahayd, anigoo xidhan oo wallaahi shaqaynaya ayaan waxaan wada shaqayn jirnay dad muslimiin ah ayaan wada shaqayn jirnay. Xagee waddankeedu dhalatay? Soomaali baan ahaan. Ku ihi Soomaali kristana weligay ma arag baydha, waa muslimiin european waxaas ay ku leh iyo muslimiin afrikaana iyo muslimiin meelaha asia ka timta, wallahi saasay ku yidhahdeen. Waan yaran nahay, weligay ma arag baydha. Soomaali waa naqaanaa baydha gebigooda wada muslim, annagadna waali bay ku yidha ma jirto wax kristana soomaali. Waan xishooday anuu hadda waan shaqa meel shirkad baan ka shaqaynaya, wallahi waan xishooday, waan dib baan yaabay moogta, waa yaran nahay. Waayo dadka waa loogay Soomaaliya inay boqolkiiba boqol ay tahay muslim,
oo gabigood xitaa sunniyiin xitaa shiica male soomaalidu soomaali hal shiica bar ka soo arka male waa shaaficiya soomaalidu waa sunni shaaficiya weyaan soomaalidu kulligood ma fahmaysaa waa dad yacni runtii nasiib baan leen haddaan soomaalinah waa inagu shiica malihiin waxba malihiin dad sunni ah ayaanna ma fahmaysaan ilaah baana naga dhigay marka wa alxamdulil marka wayla yaabay soomaali waa naqanaa bay dhahan waxyaalaha kale igu yaabka badnaa walaalayaal ayaan la yaabi jiray anigoo baashaa sita silsilada dahabka anigoo sita ayaa markaan matalan oo kale meelo amba dadku markay wareysta amba dadka ajaanibta amba dadka gaaladay soomaali baanahay markay baashaan arkaan soomaalidu ma xidhaane siday u dhacday laakiin soomaalidu waa muslim maxaa kaa khaldan bay guuran jiray waxyaalaan soo arkay walaalayaal inta badan aan arki jiray okay runtii diintana de waa diinteenna xaq ahayd ee aan ku dhalannay ee aabo awow hooyo dhammaanta walaalo eeddo habaryaro waa diinteenni aan ku wada dhalannay asliyan ay dadkeenoo dhan wada haysteen weyaan walaal ma garanaysa waana diintii sharafta badnayd ee runtii qalbiga qabow qalbiga ku qaboobaya waxaan dareemay qabow nuuc kale ah qalbigayga ilan berigi war waxaan nin laba shay baa anigay haysan jirtay laba shay anigoo waliba nin aan nixin ahaan jir yacni waxaan ahaa nimanka gaalada nimanka ugu daran baan ahaa kuwa kale waaba isqarin jirayne anu nin naxa maan ahayn nin naxa wallaahi maan ahayn waayo waan ku faanay waan smuujiyey waxaan islahaa qofka kusoo doontay soomaali ah gebigiisaba intood askar u dhiibto lugaha laga gooyo saasaan ku fikiri jiray ma fahmaysa marka alxamdulillah ilaaha isoo hanuuniyey ma garansa xaqa igu soo xadeeyey waa wax walaal loogu mahad celiyo aada baan ilaahay ugu mahad celiyey runtii waa wax runtii mahad yacni mahad baa ilaahay usugnaatay qalbi qaboobi naxariis daradii baa iga baaday waxay soo gashay qalbi qabow nuur muxuu ahaa wax la yidhaahdo qalbigoo ku nuura yacni dadku qurux nuurka quruxdoon bay moodaan qalbigoo ku nuura wax ka fiican ma jirto kabacdi waxyaalo badan baan walaalayaal aan dareemay marka labadaa shay walwalba aniga labada iigu daran ee runtii walaalayaal haddaan idiinka sheekeeyo soomaalida kale gaaladana waa haysataa dhiba arrinkaas runtii waa haysataa waan la dareemi karaa dadka walaaladeen ah amba masiixiyiinta ah amba ateiska ah runtii wallaahi waan la dareemi karaa waayo anaa dareemi jiray anu laba shay baan dareemi jiray laba shay ayaan dareemi jiray waxa la yidhahda walwal walwal iyo markaan sii seexanayo sariirteeda markaan ku seexanayo waan cabsoon jiray hadda bar eeg bar yaan ka cabsoonaya qof ilaahay abuurta kama baqayo waayo haddaan baqayo waan isqarin lahaa waa ninkaygaas muujiyey baan ahaa oo bannaanka degay oo ma garanaysa sidaa ugu faanayey ee ma garanaysaa yacnii dee laga yaabanaa baan ahaa ma fahmaysaan yaan ka cabsoonaya markaas markaan sariirta markaan seexda yaan ka cabsoonaya waxaan ka cabsoonaya ilaahay ayaan ka cabsoonaya maxaan uga cabsoonaya waxaan islaa billuu ku dilaa oo adigoo meydaas aragtaa markaad hurudid ilan anigoo hurda dhowr jeer inta jeer igu soo noqotay mar aan seexday oo naftu iga baxday oo kale baanta ayaa la tusay wax naftu markay iga baxday oo kale kabacdi waan aamin waayo talo naftii baaba lagaa qaadayba ad markii dambe waan baraarugay hadda waan seexday haddana waxaan soo too haddana waxaan ryo laygu tusa anigoo saa yacni naftii laga qaaday sidii wax qof nafta laga qaaday oo kale haddana niyowa inta jeer een masiixiga ahaanba gaalka ahaa way igu soo noqon jirtay kelmadahaas iyo canaano fara badan ma fahmaysaa haddana nin aada u adadag baan ahaa oo waan u joojin waayay adduunka nin iga adag ma jirin yacni iga yacni qallafsan qallafsanaanta lambar kow baan ahaa nin adag baan ahaa oo aada si u qallafsan baan ahaa ma garanaysa ilan ilan bil aadamku walaalayaal dabeecado gaaray leeyihiin ay ku dhashaan moogta yacni dhalashada waa xaq min allaahi weeyaan laakiin nin aada u qallafsan baan ahaa oo adadag baan ahaa inta badan runtii wax badan baa lay tusi jiray wax badan wax badan inta jeer anoo naftu iga baxaysa lay tusay anuu hurta wallahi waad yaabaysaan walaalayaal kabacdina markaan soo toosa waan naxay haddana de nin adag oo qallafsan baan ahay uma joojin ma fahmaysaan marka labadaasaa igu darnay waa walwalka iyo markaan sariirta seexdo
oo isleeyahayaan baa adu mar kasta hurdi qabtan salaado seexo waan cabsoon jiray talo ma adoo masaasaad ku dhiman doontaa mise oo adoo nabad qabad soo toosi doontaa yaa ayaan is odhan jiray oo waxaan ka cabsoonayna waa ilaahay qulubtaydan buu ilaahay iyuu geliya cabsi yaa bil hadduu ilaahay ku qabto billuu ku cadaabaa billow cadaab alqabr ilaan yaraantaydii markii waxaan garanaya moogtan kusoo aqriyeystay ilaan diintan islaamkii macalkeenna miyiga joogo garanaya in lays cadaabayo qofkii ilaahay ka dambeyn waaye iyo qofkii ma garanaysa ilaahay adeeci waaye inay cadaab alqabri jirto yacni keenna miyiga jooga ee jaahilka waa garanaya adhiga la jooga u fahamsan yahay marka anigooba iska badhaaf magaalo kusoo qora oo dad wada tukanaya kusoo la soo noolaa oo intaa laysoo leekeysiyay oo dad islaama la soo ceeshay hooyiyo aabe iyo dhammaanba dee waad garan kartaa moogta marka arintaasa qalbigii ka bixi weyday oo aadaan uga cabsoon jira markaan seexda walaalayl walwalkaasa igu darnaa ma garanaysa adugu markii dambe alxamdulillah laakiin nin haddii wax laytuso anigoo xitaa hurda oo markaan aan kuu sheegmo dhowrka mar igu soona noqotay anigoo hurda oo mar nafta laga qaadayo haddana qalbi adayga waaniga ku wari nin qallafsan baan ahaa oo aada u adadag baan ahaa nin aada u adadag baan ahaa haddana dhegu maan dhigi jiray ila qof kale uuba yaabi lahaa moogta oo wuxuu odhan lahaa waxbaad say wax u jiraan marka calaahi kulli xaal alxamdulillah adu markii dambe waxaa sabab ii noqotay oo ilaal-aanka aan la yaaba suuradda suuratu lmaa-ida aayaddan muxuu ahaa 17-aad ee ka sheekeynaysa nabiyullaahi ciisa calayhi salaam in dad ay yidhaahdeen ciise yacni waa ilaahay oo lagu been abuurtay markaan akhriyey oo lay soo diray saa u eegay ayaa ilaahay igu soo xadiyey igu soo xanuunay runtii aada iyo aada yacni farxad qalbigaygii farxad baan adu markii hore waan yaro shakiyey oo aqligan sidi arrinkan ma runba ma dhabba laakiin markaad wax akhrido aad wax u fiirfiirsato ninka raggii amba qofka waa inuu go-aan qaato go-aan walaalayaal inuu qaato qofku waa wax loo baahan yahay hadduu qofku go-aan qaadan waayo de waxba ma samayn karays waa inuu ninka raggu go-aan kaaga adeygaaga inaad yacni ilaahay yacni dhiiranaanta uu ku siiyey iyo go-aankaaga maskaxdaada inaad ka hashatid waa wax fiican marka aayadaha markaan eegay baan siri isku mid maaha runtii wixii horeed ku dhex jirtay iyo aayadihii horeed akhrin jirtay bibalka iyo kan isku mid maaha baan ihi runtii aada iyo aada baan u jeclaaday oo isoo jiidatay kabacdi go-aan baan ku gaadhay go-aan markaan ku gaadhay iskay baan go-aan u gaadhay anigoo ilaahay la kaashanaya ilaaha caza wajalla khaaliqa samada ardu samaawaadka iyo dhulka waxa ku sugan sameeyey ee boqorka ah ayaan la kaashaday oo aan go-aan ku gaadhay ilaahu adiga fadligaa baan usoo noqonaya baan ilaahay uu igu garab galay marka alxamdulillah ilaah baa mahadleh oo igu soo hadeeyey muxuu ahaa diinta islaamka ee runtii xaqa ahayd ee saxda ahayd ee nuurka badnayd ee qalbiga kuu degay maanta hadday la ogaan lahaayeen walaalaha amba inta soomaalida ee hadda ridowday ee ila midka ahaa aniga berigii hore ila midka ahaa maya iyagaan la midka ahaa haddii ogaan lahaayeen nimcadda aan helay iyo qalbiga kuu dega maxaa ka fiican lacag waxba ma tarto laakiin qalbigoo nadiif ku noqdo kuu dega oo qabow iyo farxadaa dareentay maxaa ka fiican ila waa lays og yahay iyaguna waa ogyin ilaahay ha ka soo hadeeyey waanu ducaynayaa dadka walaalahee soomaalida ee baadiyooga ilaahay ha ka soo hadeeyo waayo dee waddadaas waa waddo iska waxay ahayd iska muxuu ahaa runtii iyaguba way ogyihiin inaysan waxba la joogin laakiin xoogaa aqoon darro iyo cilmi la-aan ayaa hayso u geysay marka ilaahay ha ka soo hadeeyo runtii waanu ducaynayaa dadka walaaladaasa marka walaalayaal waa arrin runtii cajaa'iba weeyaan runtii oo raad bay igu reebtay raad aada u weyn yacni waa markii igu horeysay ee xaqiiqiyan qalbigayga si dhab a u islaam
فاهمسان قلبي وفرحت دريمي يعني إن معض يوم قرنا يسأل قلب يعني قلبي هو نظيف كنا قنية برأيك ولا قلبي هو نظيف كنا قنية ووح عجيب مركز إلى أهي رميسته ما حكفي عن مركز كلان مركز كلا آدم إلى أهي أم بعد لتشوجين أم بعد دين تسلم كهادم كتير رنتو حتى ريم سهرك يسسك لا تقنية سا والول ما لقاه يستقر ميس هي حتى ما حين دلها أنا لبش شيء قدرني لبش شيء أيه قدرنا هي لبض الشيء أي أنا جاي قدرنا لبض الشيء وحويا وأول ول يوم مركن صحنا يوم عند مشكع بسوني أيام كبقي ما بلادن مي وح إلى هاي أبو رضا رغاه كم بقي وحن كعب سوني هو إلى هاي بلو كتلا سكرد مات وحن كعب سوني سرت ما كسهاته بلو سكرد مات هران سلاح تحسن كعب سوني بلادن سك ما بقي واي وحن سميني واللوجا يصان هاي ديرنانتي وشرت واللوجا فاهمي سان مركا وحا كليان كبقي وإلهي بلو أدقو هردو نفتكا قادا مد حيكتا أنا قول دبات بي هايسان أمباس كول وليجر ولول كمالو كامل بركارك برمحات كول وليس يعني وهلا بدل شيء قدران ولا لها نوي هايسا تارونتي حقيقيا ويلا دران سنع ويلا دران سنعين دبكا أنا قول كتري تري ولول كاس يوح يالان كالو رونت ويلا دران سنعين مركا ولا لها مسيحيين تا يولا لها أدو أتيس كي يكون النقضي إلهي السوحة دي رنتي إلهي إساقا حق لغو عابدا إله كلا متر ولا ليال إله كلا متر وإله حق الشرعي يسم رنتي وحا أدون كجوغو أردن كعانتا كوحي مخلوق أردن كعانتا كوحي وإله هاس الدين تسلام كي نغسو تجي كاسا حق وددع سنان كبيرنا معه إلى ما لكن ولي بأننا وحن كفي عنا دان صومالينا هاي صومالي دان وحن كفي عنا هاي ودن كالصومالي صومالي دو بقول كيو بقول مسلم وانا صني حبت الشرعانة مالي بركو ورما وان نصيب عجيب صوما نصيب كتيو كفي عنا دان الله ودن دو قار كيما كادات عرقتو شيعاوي لي عمك السعودي وشيعاوي لي شيعير هيلين ودن دو عرقتو قار كيو ودلين شعو فاهمي سان ملفر بدن با الشيعة له ملفر بدن با حتى المسيحيين له لكن صومالي مسيحي الشيعة مدنا ممالي ووضو الصن الشافعية ويا ولا ليا مركا نصيب بان لنا إلهي ونجعلي مركا إنكو الدين تافي عن هاي سنة وصنك آه إنا نوسكتكنا رنتو واح آد يا آد أي نغون كرتو يعني وحن نغني قف يعني ضد الشيطان ضو صديم بن نغني إن أمريكا إلهي هكسو هذه يجنا وحن آدي آدوك على هاي إن ضد كاول على هاللوسو دعيو أو يمادان ين له بارن هبارك مفعنا إنتو نول يقف في الله سو هذه وهذه الله بارو إلهي وحنا كتش علي قفك وحن نقطة قفك ما قرنا سا سوى عادي أو وحن نقن ويماد أو سو هنونا يا أيها كفيا وأيو علي بن أبو طالب رضي الله عنه مال مدقال غزوة وبحي أي النبي يقول قف يعني كلياته فضلك على كسوة إسلامة أم بكسوة حنونة أي خفي عن بور جيلة كيسي ساس يعني جيلة برقة شوشة جيل قارية بوح وقت قال نولا جيلة كيسي ساس بكف كقيمة بدن بور قف هذا كليا يعني قف كليا أو صوبتها كسوة إسلامة مركبة هوية يعني taas ka fiican la habaarin dadkaasi haloo duceeyo dadka Soomaalida inaga baadiyoobay si ay magaransa diintoodi ay ugu soo laabtaan insha Allah walaalayaal marka waxaan ilaahay islaanimadu waa xaq weyn walaalayaal waa diin runtii aad iyo aad u macaan qofka dhadhamiyo baa garanaya marka aad iyo aad baan idii salaamayaa.